كعصلها أمد الصوماليات ملك ستيتشوغان قارهان دادك دادك كسو جيدا صومالي قلبات والين عاكو تهمينو وحي وحي انفورميشن أنا سيكرا وحوغا نغو عاوكرا هذا آه يانو غد البنينا ونغو عاويان قبرنا الصوماليات يرانتي أيال لواي وحينا فميلك آمسيهين ضيع العين ومخانتهين لكن هابر يرتد أي هل كان جوبتو أو بادي قوبيسو هو يدار دور جرى أي ميه كتمدو مقالة تمد ميال والبقو قبر لوغا الشيغان ويتكتا حانو كنت أسلاك آن يرينو وآن موقال كشار قرينو كل عبادة يسنو ميلا بدن جارسينو سلام الله عليكم صاحب يا المركز السود هذا وبافين وبادجو بالانتر وعبد العزيز مقال كان وامد كل أسامي انتي سله بس هو حالنا كعب سنة أنا دبوس وبرتان سبسكرايب بدان قبل لك فرتان مقال كشر جريسان من ذي بنجاز سان فيسبوك بيج كان فلو يلاك أنا رهضان أذكر بعد استن سود ولا شيء ما كرر مقع عقد ما يسترن يديان كان يسوى بغتين كسر ضلبو أذى جاجة مخايدة أفرو أصو قادستو أيكوت هي فري أما كوعوي حرنتا أو كوتا لبنادر gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta afro ugu imo degdegsiimo dadan iyo adeeg kufan aniga magacaygu waxa ay Artaqaal Xasan Colaad ardo waxa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoob kuma jumaalid inter intee naga soo booqatay deegaanka walaal waxa ka soo booqday xaafadda hodan hodan goorka banaadir ya ka magna oo halkan aad u timid oo ardo baadigoobaysay walaal waxa baadigoobay gabar yar oo ayadoo yar naga dhuntay 91 xilliga dagaalada Soomaaliya dagaalada ka bilaabatay Soomaaliya 91 xilligaas ma qasna jiray ahay 6 sano la jiray halkay kulantay magaalada Baladweyne heeran Baladweyne way yahay gabadha maxaa u tahay habar yar hooyada taaway hooyadeed waxa waa adiga qof iska reemiyay waa haye kaas abeedna oo dhinta gabadha yar ee aad baad goobaysay maga ay doon dhameystiran noo sheeg waxa la yiraahdaa Xamdi Aadan Dagaal qali dhijin way yahay qabiilkeedii waa ee habar gidir cayr ayaan leh markii ay lumaysay sidee u luntay oo loo waayay balnaga warbixin waxay u luntay walaal waxay iska ahayd reemiye ah marka hooyadii aabaha isku dhacay waa kala tageen Soomaalida waa taqaanidii hooyo aab isku dhacaan hooyadkii ugu yaraay ka qaadatay reerkeedii ka aad adigaan ciyaalka wuxuu suubiyay oo soo qaaday wuxuu keenay magaalada Baladweyne adiga wax faamilan uma joogin dad adiga qabiil wadaaga buu ku soo agdaaday asagina iska wuxuu ku dhintay dagaaladii iyo jamhuuriyadii wixaas ay ku dhintay ciyaalkii marka adiga dad iska waxa hayay oo qabiil la wadaaga un baan caawu jiray in wax iska hayn iska dayacan oo meesh ku dayacan marka muddo kadib waxa la ogaaday waxay ahaayeen saddex ciyaal markaas laba gabdhood iyo wiil gabadhu waxay ahayd cunugii dhexe aad muddo kadib ayaa gabadhii la waayay walaasha ayada horta markay maqashay ilmiin xagga la geeyay odagina lala yahay way soo baxday Baladweyne imaatay waxay imaatay ayada lala gabadhii iyo gabadhii dhexe waa la waayay marka sidii labadii kale ku kaxaysatay dhowr jeer ku soo noqotay way raadisay way raadisay way weysay marka ilaa hadda xataa waqti xaadirkaas meesha gabar looga sheegay way raadisaa hadda last year dhamaadkiisii magaalada xamar gabar looga sheegay oo imaatay laakiin ma noqon gabadheedii marka saasaa nagu kaliftay inaan bal isku dayno inaan nagana baafino in la quuso waayo oo inta la sabri waayo oo la raadiyo maxaa dhaliya islaada waxaa dhaliya hooyada waayo cunugaaga haduu kaa dhinto aasata waa ka samartahay maogta hooyada ilaa hadda sabri la ilaa hadda waa adil 32 sano meesha gabar laba sheega way aadaa sidee ma jirtaa wax qaab loo tuhmay ama meel lagu tuhmay amba cid lagu tuhmay gabadhayar walaalo waxaa jirtay gabar hadda ilmaha markii lagu soo agdaadiyay xoogaa dadka caawi jira kamid ahayd oo la ii sheegay Finland joogto la xariiray waxay igu tiri gabadhaas waxay u badan tahay waa ogeyn Soomaali markii qaxi qolo walba macal meesha ka soo jeeday oo qaxaysay moogta dad waxay igu tiri Soomaali Soomaali galbeed dhinaca ogaaday ka soo jeeda oo waxaa jiri tiri magaalada Baladweyne ka guuraayay oo baabuur lagu qaaday dhinacaas loo raraayay marka ayadu waxay tiri waxay iga badan tahay gabadhaas dadkaas inay raacday dadka waxay tiri baabuur lagu raraayay waa la qaxinayay marka saasi u dhowdaa dhinacaas maahan meel kale hadda lagu tuhmayo ma jirto waa yahay muddada intaa la gabadhu ay maqan tahay waa muddo fog dhowr 7 sano sax
انتاس بعد جوب ايا لغو هاي وحوغان المهل ماي وحوغ الى هذا المهل مر بباشي قبر لغشي قي ادال لكن ما نخد المهل قبر دي ما نخد مرك غيري نورال منا لغو مشيه مرك حاسني ربال اسكي قوستا ان بلا بافيو واي هاي هو يدد مو شاكتنا بافينيس ها هي دا وكيل كتاهي وقتها انا ايضا وكيل كتاهي بلدتك الصوماليات ام بلدتك حلقة سورة قل ايتاهي اني قبر غبتين ام بحوغ اي كهايا ما حاك عدسان لهي waxaan ka codsalaha umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan gaar ahaan dadka ka soo jeeda Soomaali galbeed waa dhinaca ku tuhmeyno wixii information aan sii kara ama wax oo nagu caawin kara aad ayaan uga dalbaneynaa in nagu caawiyaan way yahay waxa la yaab gabadhaas loo sheegay xilligaas baladweyne inay ka soo luntay xad wax loo sheegay hadii ayadu ay garan karto iyadoo ku dhidhin aad ka maqneedeen waxa uu sheegay lahayd waxaan u sheegi lahaa haday garan karto dadka ugu dambeeyay waxay dhahayaan gabar yar waxay ahayd ma sha Allah ah oo xataa waxa ay garanaysay abtiriskeeda iyo way taqaan xilligaas inkastoo indhaha karto ciyaalku waxay hore in iska ilooban qarkood marka haday wax uu ka xasuusan tahay reerkeedii hooyadeed magaceedii aabaha magaciisi wuxuu inay ka xasuuday ka xasuusan tahay in la soo xariiriyo ayadii ama wixii kale qofkii kale wax hoga naga sii kara insha Allah jalaal ahayn hogna ka heshiin wax kale aad u sheegay sinta dheer ma jiro maya way yahay waxa loo baahan yahay taleefan number shaashada lagu qoro oo nigala soo xiriiro hadii xogtaan la wadaagi lahaa ha waa haya laba number haye no sheeg hal number oo muhiim ah sheeg hal number oo waxa haya oo wadanka gudiisa ah iyo number whatsapp ku shaqeeya laakiin wadanka dibadiisa ah haye mid uu no sheeg labada wadan ku sheegana haye min afka nooga sheeg min meesha ku qoreyna midka wadanka gudiisa waa abril 6 haye 15 haye سديتن إيه لبا كوي الطبن شان هي الطبن ومسك ودن لوكال كواي لوكال كواي كان وصعب كان ألو غرا يشدنا وود الأمر إنجليزي وحواي إبر إبر أفر أفر تدباتني أفر أفرتني أفر صدرني تدبا لبعتن لحدن كاس واتساب الله استعمالها لبض الأمر من الشدة كوي غرا إنه وصعب كأه كان كلاتنا أفكار نوقش كتير وحنا شعلنا إن xogna helo oo lagu soo xir laakiin mararka qaar dad soo wacay oo ku dhahay gabadhi meelayna joogta baabraac keen waa been isku hubiya insha Allah ee dadka sameeyo oo marka dambe baaritaan kan DNA aan noqdo yani la boobsina kaada gabadhi ay shiin ha ma qof ka umalay ka kaado soo wacay iska baara wax kale ma sheegis ma jiro gabadha akhoyadeed magaceeda ma weydiin haya waxa la yiraahdaa Aasha Xasan Colaad aya hooyada la yiraahdaa Aasha Somalaad ha ayadana Xamdi Aadan dagaal aya la yiraahdaa oo marka wixii nagu caawin kara aabaha gabadha iyo hooyada isku qabiil maaha haas qabiil weeye way waa maasan tahay wadaana gudaanna muuqaalka barnaamijka baafinta baadigoob kumaas maalid dhintir inta ayaan jeclaan inaan soo gabagabeeyo intaan dib kulmayno waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo rumeeyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoysnimaysan waad ku maasan tahay taawashadaada.